waxaan idin salaamay asxaabey. Maanta waxaan arkay hadda ogaan lahaa magawar oo meesho anta bal waxa bii aan ka hor dhana ila daawada video. Waaw quruux badan. Baadiyo may ku dhalatay tolootan baadiyo laga keenaa u malaynaa socodkeeda laydaya. Sugulaan u yeeri fiir abay magaca ina ewu na ko udoka efu na ya boy ga communicate nwa yahu ika saka ya haddii aad ka hesheen muuqaalkani waxaan soo wadaa muuqaalo kale oo fara badan oo fani ah. Si aad ula socoto muuqaaladaasi YouTube ayaan channel ku leeyahay. Channelkaasi ayaad subscribe dahaysaa, kadib like iyo share ayaad sii raacinaysaa. Haddaadan like iyo share raacin karin xitaa isku dhif. Hal mar intaad indhaha xiratid adoo isku dhawaaya like iyo sharta hal mar saan camal u taabtaayo. Laakiin ha la agmarin farahaaga. Asxaabta, anoo idin mahadcelinayo maadaama aad daawateen fiidiyogeyga, waxaan idin leeyahay thank you very armaajo. Is aragti dambe oo xiiso leh.